Abdiweli Maxamed Xasan waa wiil yar oo da'diisu tahay 16 jir balse aan haysan hooyo walaalo iyo ehel kale toona marka laga reebo aabihii oo dhimashadiisa xaqiijiyay xilligan Abdiweli waxa uu dhexda u xidhay baadi goob dheer oo uu ku baadi goobayo qaybta kale ee ehelkiisa Abdiweli waxa uu ku soo koray kuna soo barbaaray magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag halkaas oo aabihii keenay isagoo da'diisu xilligaasi jirtay 2-3 sano balse Abdiweli hooyadii oo xilligaasi aabihii kaga soo qaatay xamar oo uu noo sheegay inaanu haatan garanaynin magaca hooyadii qabiilka ay tahay eheladeeda iyo halka ay ku sugan tahay toona isagoo Abdiweli arrimahaasi ka hadlaya waxa uu ku bilaabay magacaygu waxa weeye Abdiweli Maxamed Xasan maxay ahayd hooyo waxay igu dhacay aabahay anigoo yar ayuu wuxuu keenay waddanka Boosaaso Siiba aniguna caqli ma lahayn meelaha 2 sano ama 3 sano waa jiray aan xeeheeto wuxuu keenay Dhahar wuxuu ahaan jiray wadaadada wareego dadka qur-aanka ku akhriya markiiba wuxuu gursaday islaanta goorta gursaday aniga islaantii imay korin wuxuu ii keenay islaan oo joogta Dhahar islaantii ayaa isoo korisay la joogay odagii maxala dhaa Safiya Faarax maxaahetoyo abartaasay soo korisay ilaa kharasiye maxaa intaasi soo leekasisay odagii islaam buu gursaday islaantii waa odag waa dhintay islaantii anigu odagii xabad baa ku dhacday isagoo wuxuu joogaa magaalada Tuulo la dhahay yaka waxa ku taala karkaar oo meel iska fadhiya maxaahetoyo niman xabas la oriyoonaysa u yimaaday markaas uu iska cid u kacay ay xabada ku dhacday wada ku dhacday halkii baa la qaaday waa dhintay islaantaas oo anu intaas maqlay wax xog ama hayn wax war ama hayn Maxamed Xasan Maxamed waxa uu dhaafiyay ma garanayn waan waa weynaaday waa koray waxa maqlay islaam buu qabay markaas aan baadi toon soo tag islaantii waan ugu yimid ceergaabo islaantii baa markaa waxa ii sheegtay inuu ahaa qabiilkiisa waxa weeye Sharaf waxaana ka yahay Xasanay magaca Shariifka waxa weeye Maxamed Xasan Shariif Maxamed Xasan Shariif Xasan Shariif Xuseen Shariif Cabdullaahi Shariif Saalim Shariif Maxamed Abdiweli Maxamed Xasan waxa uu xogta ugu badan ee ku saabsan aabihii uu ka helay aayadii oo ku nool magaalada Ceergaabo balse iyada lafteedu aan xog sidaasi u badnayn ka hayn marka laga reebo magaciisa qabiilkiisa iyo dhowr ka mid ah caruurtiisa uu xilligaasi xiriir la sameeyey kuwaasi oo 2 ka mid ah ku nool yihiin dalka Canada waxa intaasi dheer ee uu Abdiweli helay ayaa waxa ka mid ah sawir aabihii oo haatan u ah wehelka keliya ee uu haysto inuu wiilal lahaa maxay ahayd hooyo inuu isagu madi ahaayo gabar keliya la walaalahayd maxay ahayd hooyo in uu wiilashiisuna jiraan Toronto midna uu jiro Canada oo la dhaho Hanad Maxamed Shariif iyo Cabdisaaq kuwaa ma isku dayday inaad la xidhiidho waa isku daynay 10 goor baan isku daynay lambaradoodu maba dhacayaanba marka lambarada islaanta horu haysay islaanta lambarada ugu qoray buug badan ugu qornaayo adeerna waanu haynaa laakiin waa lambaro hore oo la isticmaali jiray ma waa lambaro hore laga guuray marka iminka qaabkee baad doonaysaa bal in lagula baadi doono walaalaha waxa tiri qaar Toronto joogan qaar meelo kale joogan xogta aad haysaana waa intaa hooyada ma garanaysaa meel ay ku wardambeysay hooyadii sida ila sheegay waxa la yiri hooyada adigoo yar waxba wuxuu kaaga soo qaatay Muqdisho hooyadii magaceeda baan tiriye ma garanay waxba tahay ilaahay wixii ii soo hela ilaahay khayr ha siiyo ilaahay baan baryayaa in la helo maasha allah ilaahay baan baryayaa in la helo garan maayo wallah sawirka aabahay waxaan ka hayaa sawirkan aabahay xeetiyo waxaan ka helay aayadii baan isisay xeetiyo sawirka waxa laga yaabaa inuu galay 2003 hooyo wuxuu ku galay Boosaaso waxaad ii sheegtaa da'daadu iminka haatan intee jirtaa da'deedu waa 16 jir waa hadii ayba ku soo baadi doonaan oo ay ku arkaan ama ku gartaan ama aabahood markay maqlaan ku gartaan xaggee kala soo xidhiidhi kara
waxay la saxiin karaan number hooyadii magaceedu xalnaa Madiina Madiina Cabdi Faarax waa gabadha haatan gacanta ku haysa Cabdi Wali Maxamed Xasan waxayna dhankeeda faahfaahin ka bixisay xogta ay heshay muddadii uu Cabdi Wali Baadi goobka ugu jiray eheladiisa Madiina Cabdi Faarax ee waxaan joogaa magaalada Ceer Gaabo ee waxaan gacanta ku hayaa Cabdi Wali Maxamed ee Cabdi Maxamed Shariif Xasan ee Cabdi Wali waa inay yar oo dibana ah oo maxaan ku yiraahdaa ayay qof walba oo dareen ku jira islaamnimo ama qiiro ay ku jirto ubad ka dareemaya oo dareemka dhabta ku sugan yahay waa inaan yar oo isagoo yar aabihii uu dhintay hooyadiina oo aabihii uu kasoo qaaday wuxuu kasoo qaaday hooyadii warka saan ku helay anigoo Cabdiweli hor uma noqonin muddo iminka laba bilood ah ayaan xogtiisa iyo warkiisa aan gacan ururinayay uuna ila noolaa aniga sidaan ku noolaa ku ogaadina waxay ahayd si yar inay yaraan dhalay bay saaxiib ahaayeen isleegihiin markuu magaalada yimi Ceer Gaabana muddo afar bilood ah ayuu ku sugan yahay hooyo la-aan buu ku weynaaday iyo aabe la-aan ilaa islaamkiisii ayuu uga dhigay waalid oo soo koriyey maanta halkan buu joogaa aabihii wuxuu ku dhashay oromiya ka tirsan tuulo ka tirsan oo ay isku hayaan soomaalida iyo ormadu oo leh balbaleeti buu kasoo jeeday wuxuuna ku barbaaray muqdisho wuxuuna ku lahaa xaafadda soos buu guri ku lahaa oo uu deganaa intii ka dambeysay adigu ilaa 2001 ee xogta saan ku helay ayuu joogay Boosaaso kulana intan xogta hayno 2005 waa la dilay Cabdiweli anigu gacantan ku hayay minka halkii hooyada Isbaan joogaa waxaan ka been umadda ka codsanay wixii garanaya aabihii oo aqoon u leh laakiin maadaama qoladiisii inuu ahaa ashraaf oo casaani ka sii ahaa baan xogta ku helay walaalihii Hanad Maxamed Shariif Xasan oo jooga Norway iyo Cabdirsaaq Maxamed Shariif oo jooga Toronto labada wiil baan maqlay dad kale faro badan oo gabadh Jamiilo la yiraahdo Jamiilo baayna jirtaa oo ku qoran aanu haynayna qoraalkeedii hablo faro badan oo meel ku qoran laakiin majo muhiimadu waxa weeye cidii aragtaba inay Cabdiweli sii gudbiso waxaan ku yiraahdaa ayay qof walba la soo xiriiro waxa weeye 063-428-5572 lambarkaa baa laga helay Cabdiweli ilaa goormaad adigu rajaynaysaa inaad gacanta ku sii hayso maadaama aanu ehel kale iyo kale anigu Cabdiweli maadaama ehel kale lahayn oo aanu imkaan gacanta ku hayo waxaan rajaynayaa inta waqti ka imanayo ama dadkiis laga helayo inaan gacanta ku hayo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceer Gaabo